munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee booliska dowlad goboleedka Galmudug ugu bishaar Abshir Gidi oo dhawaan loo soo magacaabay taliska booliska dowlad goboleedka Galmudug waxa uuna xilka kala wareegay taliyaha hore ee booliska Colonel Abdikariin waxaana munaasabada goobjoog ka ahaa gudoomiyaha magaalada Dhuusamare Bacal Cabdiraxmaan Geedo Qorow la taliyaha dhanka amniga xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug munaasabada ayaa waxa ugu horeyntii ka hadlay duqa caasimada Maal Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo taliyaha dhanka amniga xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa ayna dardaaran u jeediyeen taliyaha cusub ee booliska dowlad goboleedka Galmudug sidoo kalena waxa ay u mahadceliyeen taliyaha asiga ka horeeyay waxaan rabaa halkan inaan ka hambalyeeyo ka sabootiyo aad iyo aadna ugu mahadceliyo anigoo ku hadlaya dadka degan caasimada dowladda Galmudug iyo gaar ahaan reer Galmudug oo dhan taliyihii hore ee booliska guud ee Galmudug Colonel Abdikariin Macalin Xasan oo runtii muddadii anigu ahaan ka shaqeynayay shaqo adag dayaanka kasoo qabtay aad iyo aad aan arrimo badan isla qabannay arrimo badan maray aan runtii la halmaami doonin dayaanka shaqadii uu ka qabtay waxaan la leenahay taliye waa kaaga mahadcelinaynaa dagaalkaagi dheeraay waa rajaynaynaa inaad horay shaqo fiican usii qaban doonto qaranka uga qaban doontid dowladnimadu waa isbeddel iyo qof inuu u dhiibo iyo waxaan isleeyahay waa gool u soo hoyatay Biliiska Galmudug waxaan leeyahay waxaan rajaynaynaa meeshii ay maraysay iyo meel ka fiican baynu ka inuu geyn doono Biliiska Galmudug ayadoo aan ognahay inuu nin qabiil oo ah Biliiska Soomaaliyeed in badan ka soo shaqeeyay haddana maanta nasiib aan u helnay Galmudug Biliiska Galmudug inay yimaado waxaan rajaynaynaa meeshay hadda maraysay iyo meel ka fiican baynu geyn doono waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo taliyihii hore Biliiska Galmudug runtii oo aqoonyahan ah oo Biliiska Galmudug hadda meeshu anagu aan marinaynay meel ka sii fiican markii annaga una bedelay oo muxuu ahay Biliiska Galmudug taliye uu ka noqday runtii waxaan isleeyahay meeshii aan maraysayn meel ka fiican ayuu geeyey asagana waxaan leenahay Colonel soo dhowow waxaan ku faraxsanahay meesha aad geysay iyo meeqaamkaaga iyo Biliiska meesha aad soo gaarsiisana waa kaaga mahadcelinaynaa taliye hore ee booliska dowlad goboleedka Galmudug Colonel Abdikariin oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu mahadceliyay saraakiishii la soo shaqeeyay isaga sidoo kale waxa uu ballan qaaday inuu la shaqeyn doono taliyaha haatan loo soo magacaabay taliska booliska dowlad goboleedka Galmudug waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo taliyaha cusub ee ciidanka booliska Galmudug General Bishaar Abshir Geedi runtii General Bishaar waa saaxiibkayga aan isaga dhownahay dhammaan saraakiisha ciidanka booliska aan isugu dhawjiyo sidii hore loogu sheegay leh waan hubaa insha allahu tacaala Bishaar uu leeyahay karti uu leeyahay Galmudug maanta way u baahan tahay muxuu ahaa ii sheeg in hoggaamintaas iyo kartidaas oo kale maanta ugula yimaado waxaan rajaynaynaa insha allah janaab Bishaar oo aan hubo ilaahay idinkiisa in uu kasoo dhalaali doono hawshan waxaan idinka codsanayaa janaab Bishaar in lala shaqeeyo dhammaan xubnaha ciidanka booliiska inay garab istaagaan ugu dambeyntiina taliyaha maanta xilka la wareegay ayaa mahadceliyay shaqadii uu soo qabtay taliyihii isaga ka horreeyay sidoo kale waxa uu dardaaran u jeediyay qaybaha kala duwan ee ciidamada booliska dowlad goboleedka Galmudug waa hubaa inta uu ciidanka booliska ka shaqeynayay hal maalin ciidanka booliska waa ka maarmi waayay hal maalina shaqalaan meel ma uusan fadhiisa si fiican loo warhaya asagana aan u ducayno aan sabootino waa hubaa nin macaan inuu yahay oo aan dhib badnay markastana Cabdikariin meel kasta oo aad joogto ciidanka booliska iyo gaar ahaan ciidanka aan maanta taliyaha ka ahay waa kuu baahan yihiin
وأنا هو أنا المركز تاع ديار كسو صار الدور حضرنا نبدأ إن شاء الله تعالى. عبد الفتاح محمد أحمد الشاب اللطيفي مقالة دلو سمراب عاصمة دقل مدو.